حزبي وطني وحيكون فوقين وكشقين ايام سيدي اي دادك اقرعين لهاية لكن وحن سوي دينية ونهدينو كبقر عنو وعينو فاعنبا وعينو قرر تقنو مدحوينا مهو قارين واما يوي انا وحديق بوسة مدحوينا نقري ايا حدي ابراهيم المهدي بوبا نقري ايا حدي عبد الله الدهب نقري ايا حدي فيصل نقري ايا حدي ايرا نقري واسو كلمت ان نينك الحاج سيما دحوينا نقضو ونقو عان كيقوي ان نينك الحاج سيما دحوينا نقضو ونقو عان كيقوي لسن ميك السني مالك راتشالي اي مالك راحيقان وحنا اسين مايان معناها وطئية وحن كنت قال لما يو وكرامة دك الحاج وحن دون يا دلك افريا تمنك سمنا حبرا والكتل نيسي اي بغولك كستم كسميستي اي دكدها اي قبل الله كسميستي اي محاكبتها اي بار لبردي حلاليها اي ميل بصفردو ee todobaad sanaha barta ka tilmaysay ee 30kii sano ee Soomaaliland jirtay koob iyo 20 sanadood dalbada ay hirtilayeen inaan markay ka taliyo xaqna waa u leey anaana ugu dagan badan anaana ugu dad badan ta aan doonayaa waa taa marahaygu ma aha inaan xuduud ka jeclahay marahaygu ma aha inaan faysad ka jeclahay marahaygu taa ma aha marahaygu wax weeye raadu gaboosa imanayo loo ogliyay madaxweyne iyo hadii loo ogliyay Cabdullaahi Dahab iyo hadii loo ogliyay Ibraahim Mahdi Buuba يا هدي لو قولي يا فيصل على ورابه واش هو كلمه لكن ما لو قولي ومايا ما انت او اد صدن سنادود حسبي صولهيد او عقبات كسته اي تلاابا كسته او شرعي اي ميد كسته او سولدار او لوغو دغي اد نبد كا سو غدبتي او حقيقيسي ان ان ودودا اي جيخدين اي قودها بدن ناد كبيرين اد كول عيارتو او اد غرون كتيني halkii u dambaysay lagu gowraa maxaa diidaya markaad maanta urur gashay bari uu soo baxo haddaad soo baxdo in haddana halkii u dambaysay lagu gowraa maxaa diiday macnaheedu waxa weeye qoladan yuug yama yuug la yiraahdo ayaa waxa la yiraahdo buurtay qodaan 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 buur baan iga gudban baa la yiraahdaa way qodaan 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 oo halka u dambaysay markii maraya badhaawar nasiixiya إن شاء الله أنا ما يريد هذا صبح يمي صوته سان بورتو دي سيدو حنا مركا ما بورتو ينو كل بسو قدنا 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 يو حالك قد بيس مركا المر الله اللي نجح يرو أيوه هدان لك صوب لو دان جرحات سوو حان تقرات الله ما أنت وحي إذا كواتش ربا أنت ما تقو قوليست ربا أنت ما أنت وقو قوليست شنبو قول أو قف إن كبادن با كلمتي صدح كون أو قف إن كبادن با كداو عنتي waxaa la waxay maal iyo hanti lahaayeen baa ku burburtay laascaanood laakiin gobolnimay ku nooliyeen maanta gobolnimo ayay ku nooliyeen gobolnimay la walaalayeen gobolnimay meel joogaanba hadday duusantay iyo hadday dhisantay laascaanood joogaan gobolnimay ku raaxaysanayaan gobolnimay ku nooliyeen gobolnimada dhigad baa lagu gaaraa inaad gunnimo qaadato oo waxaad cunto ilaashato oo daar yar oo cad oo meel kugu taala ilaashato oo aad shaqo yar oo meel kugu taala ilaashato oo aad $100 gaar ka hayso iyo aad gobnimo qaadato oo dhigaagada aad soo gobnimo roon waa la noolaanaya wixii dhimanaya way dhimanaya wixii dumaya waa la dhisaya intii igaga baxday igaga dhimatay SNM in ka yar bay igaga dhimaysa intii igaga burburtay maal iyo hanti iyo guriga Soomaaliland xilligan ku dagaalamayay dowladdi Maxamed Siyaar in ka yar bay igaga burburaysa intii baa ka noolaa waa dhistay waa dhaqday intii dhibaatada Allah uu naxariisto waa jannada tagen inta in ka yar bay naga baxaysa maanta waxaan u baahanahay salaaban gaal iyo ina bixiyo inuu iska celin uma baahnidin inay urur gashaan hadaa urur gashaan waa wasting time waxaan idin sheegayaa warhantidiina iyo dhaqaalahiina iyo qofnimadiina ilaashada dayuusiyada nooca u fakaraya iska ilaaliya maanta yaan dub la idin suuxin dub yaan la idin suuxin dhalinyaradan la hadlaya ay ragu aan ku gaaraya suugna go'aanka cadde gudaha suugna ka faysal cal waraabaha suugna waxay soo wadaan ugu waan ogahay waxay la imanayaan aan ugu waan ogahay waa ii xaqiiqa waxba igama qasoona waan ogahay waan ogahay taa waxaan idin leeyahay idinka idinka waxaan idin leeyahay waxa lagu ciyaaraya waa karaamadii Ilaahay siiyay waxa lagu ciyaaraya waa karaamadii Ilaahay idinka idisiyay
maanta dhul baahantii dhalinyara u qaday dhalinyara ka doon sameeyay dhalinyara dagaalantay laas aanood iyo magaaladood iyo gobolkood iyo dadkooda oo haystaan intii ka dhimatayna waa shuhaado jannada tagayso xaq darro lagu dilay inta noolina intii nooshay gobnimay ku noolaanaysa dalkooda oo haystaan war garaxaajis uu deegaankiina iyo dadkiina cideed ka dagaan badna ciidana idi kama dad badna 30 kilometer nin haysta ayuu xukumay غوش مانت غرحات سيا تشانس كو هايستو وليغي ولا هنا نغري مانت اوغو ايطالي يري ينا بيه مانت اوغو ايطالي يري او كونو والبا دقالك قصودا او عرادي كفران تاي او تخون تخيا تخون تخيا لدى وحباها كرسو قنا اسرا مركاي دقالة بيسي انا قوي سلام بانوه ثقي دقالة ما يانوه ثقي دقال كوچران نوه دي ثقي نقربوه وحانتي دا يدى قالها كسو دري او دقالك كتر او مرال خريساي ragna degac xabadu riday deemaad ku xabadu riday gudaha joogtay anagana hantii moral lagu sal nagu haleey laakiin waxa loo baahay ka bilaa aqaliga ah ee maanta lay qurbaha joogtay qurbaha joogtay warshalayba qurbaha ragba joogay oo hantidooda iyo dhaqaalahooda aan ku dagaalamayn ragna qorigeysatay ragna wada lixle iyo wada kood buur bay ahaayeen maanta waxa la idinka baxay lixle iyo kood buur labada dhinac maanta meesha haysta والله بنعس نصيب كون بانولي ما كي رجي مجاهدين تهاي أسنى مدار كي قصد عيدين تهان إنه ولي بشي شيدي أي نصيب كنولي نصيب باكو سمي لكن وحر دي شيقية وردال كم سور كيالا أي مر لبادي دي كو علية إي يربان مر لباد سور كيالا دي كو علية وحن عليه دي وقرن وحكومة وكوميشن ومحكبة وقورتي وبرلمان waa madaxtooyo waxaan ka sheekeynaysaa waa dastuur in yar baan doonayaa inaan diga tilmaan dalka inta meelooda laga xukumo in laga gaaro go'aamada u dambeeya iyo natiijooyinka u dambeeya inta ka sheekeynaya dalku madaxweynuhu leeyahay waa muusabixo waa nabar wala dalku maxkamad buu leeyahay waa nin yar oo ciise muusa dalku ciidan military buu leeyahay waa nin habar wala nuxtaaniya ولترجي سنك هايست دلكو حير لالي ولي وانين هبروا دلكو قدومية كمشن بولي وانين هبر جلا دلكو قدومية بارلبان بولي وانين هبر جلا نك دلكو قدومية كمش قدومية قرتي بولي وصل بان قال دلكو وسيلة أدي مدي بدود بولي وانا كاي دلكو أبان دولة عيدك ملترجي أبولي وعلي بره وانا برشلا وحنا دوني سانا كل حياري سان يقال لي دين قرن باتشرا ومحي مقرن انا برشلا يا هبرا والله باتشرا مقرن انا لبدا غير هين باتشرا قرن كاشيكي سان وايو نيكي قرن حاجيس اي ديوسكا اي عاوشي وشا قيستا اي هبلو هو دلات كنا سالا قرن عيو هرقي سلح ديدا اي داوانا اي بغلق دولار لسيوكو حسونا يو وروا اي قرن كاشيكي سان قرن كاشيكي سان واكما وقرنكي قرنكي بدا عادي فضما دلك وحا لو ودا مانتا وين نوغني دورشدي ورضا لو دواقي ورضا مركا لا غلو اي اي تودا نقطو اي اي سعودسيستان صدح حسبيل صوبحيا صدح دا اي حسبيل صوبحان كل مية انا كاهي بلا شرحيا انا كاهي مركا لا شرحو اود الدولد نمو iyo talabadii booleedo ee alliance ka hayaa barjaliye habar wala waxa la soo geeniyay inkay inta ka caanowta walkeeda habar wala barjala mar labaad baa la doonayaa in dalka gacantisa gacan aan in ka hinaynaa ku wareejin gacan soo waata soo kiyala gacan aan maxamed kaahin ahayn sidii siilaay ugu wareejiyay ina biixi ee xoolihii dawladda ugu dagaalamay ee awoodi dawladnimo ugu saaray ee hantidi qaranka ugu saaray wadada la jeexaya waa in maanta uu ina biixi ina kaahin iska dambaysiyo dhiso waxaan kaloo idiin sheegaya uu rabir alisna xusbiga kulmiye maalintii uu dalka qabsaday ee siilaaya ku qabsaday saddex sanood laysan muu lahayn 3 years uu dhacsan alisankooda xusbiga qaran ma yahayn bilaa laysan bay ahayn haddii bilaa laysan la'aan oo wax laysan ka dhacaan aan lagu galayn doorasho kulmiya ku galay oo kursiga ku fuulay isagoo bilaa liisan maalintii taurada la qabtay ee dub uu soo baxay ayaa liisan ugu horreysay 5 sanadood ayuu bilaa liisan ahaa
وانا وليسن بلاهي حسب كرمنا ما انت كدور كبير والله حاودي دي مركا وحاودي دي وشرعي قيالة اخير دي مضا اه يلا وحو دي قاحجز نكا او قبا ان اخير لو دي دي ايه فايسل على ورابة تدني مدو دي اقون تودو فايسل على ورابة وكا قوم بدي يربي وانين اتشنير وكوا يعرق سيني وزيفيليان وانا اقون لي وانا وح برتي وانا دور دي مضا يقان عسكري بو هكري لكن سيما هو غلطي وانا هبرا ولا دالكو غانتكو هيا واتشيغان وحبوت شيحضي وحنا ندير شيغيا وانا هبرا ولا غول وي وانا وحايستا وحايستا الى عشرية وانا وحدونية وحنا هايستا لكن انا وحنا وقيد دقل يوسف ريسو الله استعمال هبرا جاليا هبرا ولا ولا بره يرد دمع له وحدوني يوشباكا إنه مسكين إنه أوحى إنه كل دينه واحد، لكن قارب بشر ده يوسف يوسرس، وحبط دمر كل دينه الله يسكت لكم. كان عبد الله يدرو ولا هذا إيوه، أفرج سكاش كده بروح كده قال لي، ما أنا ما أنت جرحت وإحنا دون يا برسوك ليه، وحلو حدون يوحلو حديد إيوه، ما شفته، سيتشد يسوتشد كده جرنيست. نسيتش دي نسويتش واي وقف قايس كان نول ايه خير نعيب كهية ايه ما لنتي تقال كم لا نتي فور كان تقال بينا نسيت دبر على وقف بنقال قرط كمان خاو قصو قاضي ايه انا كان كويري يعني يسقي انا بيرا انا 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 بيحقن والله يدرك بالو وقف بنقال يا فرسك عشك والله وانا قاعد دارتي درك بيكو بحص ده ما انت انا ود قال لي ما انت انا مركي لي لي وحل الجورع يا الله بدي حس بيك الحج يا لسوكي سجانا وقف هذا البطن سجانا وقف عيب بطن سجانا وقف قرصن marka anigu inta yibra ah ee lagu guuro ee aan caloosha u shaqeyso la hadli maayo waxba oran mayno xaggooda eegi mayno laakiin dadka wax doonayay ee ay wax naga haysteen doonayno ka qaadayno la hadlayno kuwaas inuu iska celinayo waxaan idiin sheegayaa waxa la idiin la iman doonaa oo hortiina iman doonta garhaaji soo fariintan isgaarsiiya waxa hortiina iman doonta in la yidhaahdo ururadii baynu galeynaa oo inuu soo baxayna hadda markaa meel ku qorto hadda markaasi uu dhaaf waxa iman doonta hortiina maalmo yar gudahood oo wiigana in la yidhi ku qancin doono war ururadii baynu galeynaa ee safkayna galiyo oo inuu soo baxayna dannika galayo iga fariisayd ninka labaatan sannadood oo xisbi ahaa kursi ku waayay ninka toban sannadood oo xisbi ahaa kursi ku waayay ninka shalay 17 kii isagoo doorashadii helay oo ku guuleystay inta 80,000 oo cod oo beena lagu shubtay yiri qarankan u tanaasulay haduu inay ilaah maanta urada u tanaasulay maxay yeelaysaa haduu inay ilaah maanta urada u tanaasulay oo aan ka salaabaan gaal iyo ina bixi baan qaatay oo urur baynu galaynaa ee garaaj soo safka soo gala maxaa yeelaysaa miya galaysaa safka ma safka galaysaa waa su'aal waana iman doontaa haddii cirro iyo ina cala waraabeydii yimaadaan oo ida yidhaahdaan war waanu urradii baynu ku qaracsanay wadani wuu soo baxayaa innagaa u badan ina geliya urrada maxaa yeelaysaa nin kasta oo garaajiso iyo iran kasta oo garaajisay tashado oo isweydiiyo su'aasha waxaad ka yeeli lahayd go'aankeedana meel sii dhigo anagu waa idiin sheegaya ha yeelina caadi fadma waa xaqiiqa xusbiga xusbiga uu 20 sannadood buu jiraa ilaa iyo maxamed xaaji ibraahim cigaal buu la soo galay doorasho faysal aqoon la'aan kumuu dhacayn intuu la bartamayaba isaga ka aqoon badna intu la bartamayba cigaal mooyee inta kale saa ka aqoon badna oo ka siyaasana khiyaale isaga ka siyaasisana oo ka aqoon badna ina bixi isaga ka siyaasana oo ka aqoon badna waxba isaga ka aqoon badna wuxuu ku waayey khiyaarka uu ka soo jeedo waa ninka raajisa adna waxa laga iibinayay wax kale waxa lagu lahaa waa kan iyo waa kan iyo waa kan iyo faysal waa kan oo aad dhegaysanaysay cirro عبد الرحمن عرو 2017